حواله ده هدى هدى اكسبرايس. lacagba wax goysay adigoo wax gadan la oo gaaray suuqyo goobaha wax iibsiga ama galay hoteel oo garab igu filaadiya baasta gaaban ee dhiib warka agay ku gaabsaday wari jeebka geniyaad ma ka weyday googwa bal inaad qof karatana geesaha ma eegto oday garabka kaa xigay hoos hoosoos u gujisay ma kuu gooyay magacii dabadeed gareegiya ma garaaday rooshkii geediyo qurbaha jiray ma ku yidhi bal buuxiyo iska daagariirko xawa alaadka gebi huda huda looga gaar dhigay degdeg iyo gargaarkii hadda qaado oo gaar waa xawaaladda lacagaha ee huda express waa afriyalaata ka saacadood ee habeenkii maalinta ku jirta kuula diyaara adeeg iyo amaano kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda xawaaladda huda express.